الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين سيد عادي قنوة هاي خطبة تعليق هذه أيان قلينا نبع رمض بانا كهذا إن شاء الله تعالى مدوى فكر كصعب سن أدون كمان أنت إنه جوجنه وحون نقضي عالم الأفكار أو حيابها ما أنت دجالك وقصعده وفكرك ومضوه ماشي إسكب الدلان وفكرك marka qolo walba waxay aaminsan tahay oo afkaar ah ayay soo dhigataa meelaha dadka lagala hadlo marka afkaartu waa muhiim in la isla bisleeyo fikir waxa jira marka ummadeena islaamka aan asal ku lahayn oo waafid ah oo banaanka inooga imaaday laakiin intuu hirgalay ayuu saameyntiisa nagu yeeshay oo dadka ayagoo aan isugeyn xataa inay fikirkaas aaminsan yihiin ayaa si dadban ayay fikirkii ama u difaacayaan ama ay bala tahay baarintu inay saas tahay fikirkaas wuxuu yahay diinteena islaamku ma aha diin ku kooban meesha lagu cibaadeysto si cibaadada loo yaqaan salaada oo kale hadda mesela masaajidka oo kale dad waxay u haystaan in tukashada lagu tukanayo oo kali ah masaajid ba shaqadiisu inay intaas tahay tukashada wax ka baxsan hadii looga hadlo oo arrimaha ummadda khuseeya ah waxay leeyihiin waxa faraha lala galay wix masaajidka waxaan ahayn oo tusaalahan mesela hadii la yiraahdo ummadda masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda wuxuu ku jiraa dad wanaagsan oo ahlu khayr ah inay wadanka hogaamiyaan oo kuwa xumaatada wada ee mufsidiinta ah dadku ayna waxba u dhiibanin كوحوا لهاي ما مفسدين تاسو يعني لجرا ما أساقا مفسد كلا ما حاسا الله دهاي أو مساعدك الله دهايا وهي وان سؤال بان سويدينينا إنك داد مسلمان هاي أركانت إيمانك أو إن الرماية أي تاي أو اللحظة وحاكم إذا إن الرماية كتبت إلهي وسود جي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه كتبت إلهي وحاوجدا بيجي كتاب كان قرآن كإلهي وسود جي كتاب كان محل لو سو دجي waxa loo soo dajiyay in dadka lagu xukumo halkaas maxaa baxay siyaasad diintu shaqo kuma leh kitaabka waxa uu soo degay waxay tahay in kitaabkaas dadka lagu xukumo siyaasaddu maxay tahay marka soo in dadka la xukumo ma aha kitaabkii loogu talagalay in lagu xukumo hadii laga hadlo oo la yiraahdo kitaabkan Ilaahay baa soo dajiyay qofkii diidan asaga oo aan muslim ahayn oo dhahay aan arkaan iimaanka atirinaysaan anu ma aaminsaniba oo kitaabka ay sheegaysan ma aaminsani qofkii dhahaya suura ba u hadla kaas waa wax kale laakiin qofku leh anu arkaan iimaanka waan rumaysanahay kitaabkii quraanka waan rumaysanahay haddana la soo taagan maxaa masaajidka looga hadlayaa kitaabka hal isku xukumo oo maxaa looga hadlaa koox wuxuu dhahay masaajidka ma uga hadashaan aakhira ma uga hadashaan markaas aakhira maxaan uga hadlaynaa adduunyan joognaabe waaba noolnahay آخرة والله صعدا وأنا لو جداي قرآن كان مركو الدنيا آخرة كالله الدنيا صهر ريا ربنا آتنا محلي ربنا آتنا في الدنيا حسنة صلى الله عليه محل لو جبودوا في الدنيا قولوا لي ربنا وفي الآخرة حسنة لولو دي لما دين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وإسليه وإسلام صعدان وابتغي فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا يعني آخرنا الرادسو الدنيا ده هذا هاي لوبين أو سيكون هجاج لهيد وإن لقى الله لقى شاكيو إنا أنزلنا إليك الكتاب أيها النبي كتاب كان كوجس الدجين النبي ومحل كوجس الدجي لتحكم بين الناس إن أدتك كوكلا سارتا الله قلت على جري وحالنا وقد إنك مركا لتحكم كم جرت قف كيو ولا لتحكم بين الناس يا كتاب كالإسكربا شعبت يمرع كلا الله بحنا والعينات أما وسيف البودة للهي أما هو وحكى لله ورمحا كرتم حوك سميه وحوق الله يا لتحكم بين الناس هواية محا كتاب كان لو سو دجي سو لتحكم بين الناس معه waxaan soo qaadanay oo kale oo si amali ah inayna kala duwanayn cibaadada ama masaajidku cibaadaysanayno iyo hagaajinta siyaasaddu inay isku cibaado yihiin waxa uu daliilka ugu weyn ah innaga nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa qudwa inoo ah laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun hasana nabigan ku daynaynaa nabigu markuu Madiina imaaday waati aan ka sheekeynayna suu dawlad u dhisay masaajid ayuu dhisay
bulshadii ayuu walaaleeyay wixii ay ku kala socon lahaayeen oo khilaafkooda ay ku xallisan lahaayeen oo heshiis aana oo hadda arinta loo yaqaan dastuurka ummadda u dhaxeeya oo qofka wax xukumaaya iyo kan la xukumaayo heshiiskii ay ku heshiin lahaayeen intaas oo sano intaas oo baarlamaan intaas yani wasiiqatu wa aqd bayna al-hakim wal mahkum misawhana waxba yeeyn ku heshiinin si doon dadka laga yeelo ma aha dadku waa inay la xisaabtamaan dadka xukumaaya oo heshiis la kala qorto oo la yiraahdo waxaan ku heshiinay maxaan ku heshiinaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas ay inoo qora intaasaan yaad madaxweynuhu joogaya mar kale loo cusboonaysiin karaa laakiin mar saddexaad looguma dari karo intaas haye waa la kala qoranayaa waa waxyaabaha dadku nabigu markuu muxuu sameeyay masaajidkiina wuu dhisay dadkiina wuu walaaleeyay dadka aan muslimka ahayn ee madiina ka deganaana oo yahuudi ay kamid ahaayeen wuxuu ku yiri ninka sidiina ahaaba magaaladan ayaa naga dhaxaysa hadii la soo weeraro magaalada aw wada difaacno diintiina iska haysa annagana diinteena haysanayna lil muslimiina diinuhum walil yahuudi diinuhum balanta yaa ka baxay oo buriyay yahuuda balanta burisay nabiga marna laga soo sheegin balan uu galay xaqiisa inuu ka jabay maxay quraanka wuxuu amrayaa kuwa aad heshiiska la gashaan famastaqamu lakum fastaqimu lahum intay batoosayin heshiiska ilaalinayaan idinku kuwa jabiyaha noqonina wa imma takhafana min qawmin khiyanatan fambid ilayhim ala sawa'in inna allaha la yuhibbul kha'inin hadaad qola ka shakiso inay waxaad isku ogeedeen kaaga baxayaan u cadeeyo waxa tiraahdaa wixii waad iga baxaysaan anu inaan hoos idin ka khiyaano mar rabe ogaada anagu banaankan waxay noo yaal marka islaamku waa kaas markuu warqadaas qoray oo dastuur Madiina la yiraahdo ama wasiiqatu Madiina kadib xukunkii uu bilaabay oo magaalada Madiino iyo inta hareeraheeda asaga xukumayay waxa meesha joogay barigaas oo xukunka isu diyaarinayay intuuna nabiga imaanin nin la yiraahdo Abdullah ibn Ubay ibn Salul أوس خزرج يا مديس دجالة لما ذا قبيلة عربية مدينة دجنا مركز ما حيكون شيء إنه أصلا عبد الله بن أبي إنه مدح النقطة دجال كان يجوجيان أصلا تاج كمدح الله صار لها بقرك الله قد يجلها للتلايو وصبح كسنتوت وصاف فينا يمشي ومرايا وسوق يا ما أنت على نسار كلا على ما صار دونه ولا هي محاكد من تاج كي هالكاسو مرايا أنت ساكت من وسوق لا يا ما أنت تاج كلا صار دونه أيا وحاول ما دام أنت تاج كلا تلاي رسولك صلى الله عليه وسلم وسوه هجرودي بولشدي أردن أنت المجال كسر بحضي يا النبي وحكى له ارتجان طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المضاع أرين ليلا يا نولا إمات ويسود وين مدينة دجيين هل كان وحيد هاي مركز هدوجر فكر كان دينتنا مسيات كيكو أكتاي دولتنا وواحد كلو دين عن حرير لا إن ده جريسو إسلام كده حديثة نينكي أضيق أها تاج كلو تلاقي تاج كيس والله ما يستري لها وحليها تاج كيس الله ما يستره نبي يقول مساعد كيس القرآن كأكو آخره مالك تاج كودا ما هذا الشيء صبحه أضيق أنا على دورتي أسأل تاج كمدح الله صاري أسأل المدينة حكومية نبي يقولنا صلاة دايو ساي كربنا الإسلام كانوا نقضوا تذكر كبحية تاس ما دعضي مرك ما يندعن نبي يقول سو نقضي إمامك مساعد كان أسأل أها حاكمك مجالنا أسأل أها قالوا حديث كثير دهني النبي وهاي من النبي لقرب يستاهل كرا هاي النبي ودنت مركو النبي قدنتي مسلمين تمسك كلا تيانو ما دهن ور سياسة أنت إنك ديسان مساعد كانوا يقولوا جيب وحي سياسة قادنها قاتين إنه أنتوا تكنوا عن مساعد كجوجنا مساعد سيدهن مايا كوا وحي يسكت ديان سيدي والنبي الدين توجد تجينا وحكي الإيمان دين تنموت وحكي الإيمان فعيس سيدي دين لو قاتل رموجي ما موت بور لقضاء يا ما وحي قدن ما قاعد يقصينا يسمى قرقرت ما دينته حواي وحلوس دجي كتاب كان قرآن كا اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم يعني راعوا ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها وحكى غفرا ماله أبو بكر مركز دمعان إلي دينتي وحكى دمان وسيوغ دمايين وحنا المسلم وانسكاها هنا لكن ركن أركان الإسلام كمل أو الزكاة اللي هذا والنبي مركز سين جرني ونود عين جري نبينا هذا ونجوجين وسنود عينين حولنا ما علاكم بحين الزكاة ما بحنين لكن وانتو كنينا مسلمين اسكعنينا أرنتها سعادتك قاركي ويقل بجلع سنادين مركاسي waxay dhahan hortadka day misan ku sii jirayaan waxa ay diideen lacag on la qaaday Soomaaliya xoolo Soomaaliya hadan xoolahooda isaga deeyno iska haystaan Abu Bakar soo marka meeshu ka fikiraa fiiriya wuxuu yiri atunqasu diinu wa ana hayyun aniga oo nool miya diintii Ilaahay ee nabigu si uu ku ogaa nabigu wuxuu kaga tagay diin dhameystiran oo soonkeeda iyo salaadeeda iyo zakadeeda wax la dhima aysan jirin
إن أنت هوس لو قدمه أنا ما يلاقي والله لو منعوا مني عقالا هدي حيدي ذا من الحرق أما الدبر كان حوالها لو دبره حرق هدي يديدان كانوا يؤدونه لرسول الله والنبي أي سينجرين لقاتلتهم وأن كل دجالايا بحير الدين تان وإن السيد هات عمر بن الخطاب أو ماذا حول أبو بكر قارنا عربتي الدين تو يكبحن قارنا الزكاة أي ديدين يعني يا بكوسو هريبة مكية مدينة طائف أيا صارت أنت كلادان دين تكبحن حول في النظام اللي باتنا لما بحكي تلا وحن كوسو جيدين أيا ادخل دارك قرقا اسكقل وأغلق بابك قرقا اسكسوحره واعبد ربك حتى يأتيك اليقين maxaa ka galay waxaan isdhex ordaaya gurigaaga iska gal hoos ka soo xiro salaadaadu halka ku jir Allahu akbar tale ku hay ila aad ka dhimanaysid Abu Bakar masaasu yeelo xuri misaadkii ugu ururiya waxa hareerahay ka dhacay shaqo kuma leeyahay maya Umar canaantay wuxuu ku yiri ajabbarun fil jahiliyyati khuwarun fil islam ya Umar ninkii geesiga ahaan jiray jahiligi miya maanta islaamka dhexdiisa fulay noqday waxaad ila imaatay maxay tahay wallahi la aghzuwanna wala wahdi إلهو من كل جاي نقطة وان دقائق يعني ما يلا دين تسده لقى نسقاميه مركا أركان سوادة جاي يا كل قلوب تود إله أنتوا صوت دمي يا يكون راعي موقف كيسي مركز هل مر دقائقين كوي طبعا عيدا أي هل ما القبائل كعربتي قالوا بي لو كلا دري مركز سي دين تكوح كوح بحين يا دب لو يسوع عليه وحال سمينا مركز أنت دين تكبح هذا ولو قال يقف دو دين تكبح وسوق اللي كراه وتوض ويفرنته لكن وحال لقي يلا نقف دين تمركب بحي مدح لقى مدقاي ومامولك في عام ومعناه maxaa yeelay Soomaaliya xukuuma amada miyir tagay dhameystirnaan kuma soo noqdo qofka dumar yara waasho waxa la ku dambeynaa marka nin diintii asoo u jeeda marka baxay haduu doon haska soo islaamo oo ilaahay diintiisa naxariistiisa looma diidaayo laakiin qiyaadatul umma ummad in la hogaamiyo qof oo qalbigiisa oo jilaac ku dhacay oo diintii ka baxay hogaan laga ma dhigaayo Abu Bakar markii wuxuu hogaan ka dhigay dadkii sugnaaday oo diinta aan ka bixin ayuu ilaahay ciidankan hogaami kuwii diinta ku soo noqday ciidanka way ka mid noqonayaan laakiin lagama dhigay hogaamiye maxay ninka dhanay hogaamiye laga dhigay shalay diinta ka baxay haduu maanta fursad kale u arko haddana haduu markale ka baxsay yeela laakiin askari la xukumo muxuu ka baxay hogaankiisa ba taagan marka waa maamulka fiican way macna marka taas waxaan ka wadaa dadka aaminsan inay nolosha iyo diintu kala baxsan yihiin ha ogaadeen inaysan nolosha iyo diintu kala baxsanayn sida masaajidka ilaahay looga cabsanayo yaa la rabaa meel kasto la joogo ilaahay looga cabsado ما هنا فصح الدين تلقى ما قاعدن كرو كوا وحي أم لا يموت الدين تاني فصح كجيران وهدي ماشى أما ملاحظة كويهين أما مالها أي ويا قانان مال عبادة معها أي جوجان أما برلمان كم قعود أما السوق أما مال كلام هدي اللي وعد إلهي كعب صلى الله حكوا عذر وعد المساجد كلاد ماشى وعد لو كمان بهنا أو ماشى صومال إلهي معه اتق الله محل سكوجا إلهي كعبصه حيث ما كنت مال كستوجوك إلهي وعبصه مركز هذا الفكر كقبة إن مساجدنا أي واحد كليين نولشنا أي واحد كلتها مساجد كان الله جه الله أوكلية صلاة سينو تكنا صلاة دتك يجا أقول وين إمادين قف كسوق قصبين مجرد لكن نولش دتك إن الله قابيه دته جامينه وحيو باهين كوا وح مجرد كعنت كقبت حمات هذا أو مال كان حتى قفك وجارك ولا هاي هدو صحن معمولايو أو سكا بلاش سبب بحنايو دنتيسكم مجرد حوالين وسكا دمايو مال كاس له حلين عيانا qofkii iska lahaa haduu dhaafo asay kalima ka halaabine bulshadii kala dhaqaalaheeda ayuu ka leeysan yahay markaas waxa la ku noocaas oo kala maalkooda gacanta ka qabta wala tuutu sufahaa amwaalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman yaa iska la xoolahan leeyahay amwaalakum marka leeyahay ma aha dadku inay iska leeyeen qofkan safiiha xoolaha saa iska leh laakiin maadaama dhaqaaluhu uu wax guud yahay oo haduu dhaqaaluhu baabo dadku dhan ay wada gaajoonayaan haduu dhaqaaluhu hagaagana dadku dhan ay wada faa'iidayaan qof dhaqaalihiisa gaarka inuu suxun u isticmaalo lama ogolo gacanta laga qaban waxa leeyahay waa lagu haynayaa hebel loo magacaabay arintaas ayada hadaad shaati u baahato iyo hadaad kaba u baahato iyo hadaad saacad u baahato hebel u sheego hebel ku soo gaday asna markii saa la yeelo kan loo dhiibay eelay u hay maalkiisa hadal xun inuu lama ogolo oo uu niyad jabiyo hadal fiican ayuu leeyahay wala tuutu sufaa amwaalakum allati ja'ala lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum وقولوا لهم قولا معروفا وحتى هذا ور أديك حولهن أضاء إسكاله إنه يصير بلاش كوكو عفان بنديدا يسفيقوا نين والن معه يسفيقوا حياه وقف أنا قوني سوقه سال سوق جرجرية وحلا سوقته شاتي جوج مثلا $5 يلا جاي بعدو سوقه قالوا شاتي أو ما قواي $10 واي هو إسكاله وكل
kaas marka asoo $5 loogu soo gadi karo inuu $50 ku gato dhaqaalihi ayuu wax yeelaynaya waa in laga qabto marka la yiraahdo shaati maartaha bas ana adiga taqaana shaati suuqa la tagaaya shaati loo soo gadaaya $5 loogu soo gadaaya haye shaati an ka waran ma sha Allah hadii asaga la diraa konton ku soo gadi laha marka safiiga lagu sheegay waa qofka aan rashiidka ahayn ee xoolihiisa aan beeqaansan karin ee gordor islaamku suu dadaalayo oo wax la dayaco u diiday waa saas way macna marka islaamku saas uu qaba marka haday siyaasad noqoto siyaasaddu maxay ku saabsan tahay masiirkii ummadeed waa meeshii laga hogaaminayay hadii marka masiirkii ummadda meeshii laga hogaaminayay kuwa sufaha ay ku fadhiistaan oo maalkii ummaddu ay iska lahayd aan u tashiilaynin oo aan danaha guud ku qabanaynin oo ayagu say doonaan ka yeelaya hadii halkii ruux ee xoolihiisa gaarka ah dukaanka aan wax fiican ka soo gadanaynin gacanta laga qabanayay wixii ummaddu ay wada lahayd oo dhan kan qabanaya meen ahayn in gacanta laga qabto leeyahay neew safiiba tahay naga joog see looga qabanaya marka waxa looga qabtaa ummaduhu waxay ku heshiiyeen oo isku ogyihiin xaq ilaahay bin aadamku uu siiyay ayaa jira oo la yiraahdo xurriyada la iskama qaado qofkii dawlad noqonayba waxaan u naqaanayba ninkan rajul dawlad waa hadii la dhaho qof wadaada ma aha ma tukanay haduu rabo diintu yaani kuma amal falaayo hadii la diinta ku amal falno wuxuu leeyahay adeer yaa imuudi aniga wadaadadii ma imalaysa waana madaxda dhannayd wax ku xukumaysa war sidaas ma aha ee ka joog ma saa markii la isugu saliday ummadii islaamku maxay sameeyeen marka way rafaadeen madaxa looga taagan yahay hadda maxaa bilaabatay marka oo ay ku saabsanay tii dambanahay ummaddu inay bilowdo inay xurriyadeedii raadsato hadda barihii ugu dambeeyay sanadii ugu dambeeyay oo muslimiintu aad u dhibtoodeen dhibaatadana ogaada waa wax iska caadi ah yaani hadii la maro hadii ismaxasaan loo maray lama dhahayo muuminiinta waxa ay markay dhibaato badan arkaan waxay dhahayaan hada ma wa'adana Allah wa rasuluhu waa wixii hore loogu sheegay qori aad jabisay waxa la qajaftiisa laga naxo qofkii yiraahdo anu mu'min xaq ayaa noqonaya diintaydan ku amal falaya dictatoriyad ma ogoli xurriyada shucuubta waa muqaddas saas yiraahda oo ama la dilaayo ama la xiraayo ama la dhibaayo waa inuu sii ogolaado maxay yeelay wadadaas doortay haduuna wadada rabin intuu banaankaas iska mar hayraado anu waxa dhan shaqo ku mari waa dadka saas yeelana sharaf ma gaaraan maxay yeelay qofkii asagoon iska fikira meel ma tagaayo sayyidina Abu Bakar ayaa wuxuu yiri hadaad rabtid inaad noolaato geerida laga ma cabsado qudlubu al-mawt tuhab lak al-hayaa geerida wuxuu raadi nolosha lagu siinayo oo maxay yeelay midka noloshaada khatarta gelinaya marka aad ka sii cararayso oo hadalku dhaad yeelaysid waad dhimanay uu ku dilaa marka fikradda inay isbedesho oo dadku ay noolaadaan oo ay wadankooda dhistaan oo xor ay noqdaan oo wixii ayaga u dan ah ayagu ay soo saartaan waa mid aan u socono hadii marka taas dadka qaar ay siyaasad u yaqaanaan oo ay misaadka maxaa looga hadlay dhahayaan waxaan ku soo gabeynaa xigmadii uu ka tagay Sheekh Xasan al-Banna wuxuu yiri waxa idinka siyaasad ayaad ka shaqaysaan oo siyaasad iyo diinta soo geliseen markaas wuxuu yiri yaa qowmana wuxuu yiri inna nunaadiikum waan idin naadinaynaa waan idin dhawaaqaynaa wal qur'aanu fi yaminina qur'aankuna gacanta midigta ayaan ku haysanaa والسنة في شمالنا سنتنا بالحد أيام كويسنا وعمل سلف الصالح من أبنائنا قدوتنا dadkii naga horeeyay muslimiinta haseedan ka shaqeeyay nabiga ya Abu Bakar Siddiq ya Umar ya Uthman waxna qudwatuna waa dadkan ku dayrayno فإذا كان هذه عندكم من السياسة هذا سياسة تقانان فهذه سياستنا أنا سياستنا وتاس وإذا كان من يدعوكم إلى الإسلام هدو يقفك إسلام كيدين كو يرايا وإلى أحكام الإسلام إسلام كأحكامتي وتعاليم الإسلام قفك إذن كو يرايا هدو عندكم سياسيا هذا كسياسة تقانانا فنحن والحمد لله أعرق الناس في السياسة هذه تا سياسة أكتينا كتاي تدك وحي لير سياسة أيانها نوغادا marka inna waasas waxaan ka hadlayna waa diin waa mabaadi waa afkaar la rumaysan oo dadka dantooda ay ku jirto adduuniya aakhiraba ay ku liibaanaan inay diintooda noloshooda ku qaabaystaan ilaahayna ku raali galiyaan aakharana ayaga oo amal wanaagsan soo sameystay oo diintooda iyo dawladooda iyo shacabkooda ay wada fiican la soo saaro taas waa mid aan ka shaqeynayno haday taasi marka ay dadka qaar siyaasad u kasaayaan bal wixii kale ayagu iska aadan tamida khiyaanada shaqo ku baliin laakiin midda toosinta ah umada lagu dhisaayo waa mideena ilaahay subhanahu wa ta'ala tawfiiqayna waafajiyo ummadeena ilaahay isu soo celiyo dibaatada Allah inaga saaro umada Soomaaliyeed doorka ilaahan jirtayna ilaahay subhanahu wa ta'ala ha siiyo jazaakumullahu khayr